dabcan oo wanaagsana khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Dooya Dheer Media. Waa habeenimo Khamiisa, taariikhduna waa 22-ka bisha afraad 2021-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeenimana waxaa ka mid ah: golaha hoggaaminta ee beesha Habargidir oo warka soo saaray xaaladda dalka, waxa ayna ku eedeeyeen dowladda inay ay kala jabinayso golahaasi. warbixin ku saabsan sababta madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdikaariya Qoorqoor iyo madaxweyne Hir Shabeelle Cali Guudlaawe ay uga baaqdeen shirki beelaha Hawiye. xildhibaan Odowaa oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Qoorqoor iyo waxa uu ku sheegay arrimo ku saabsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyay 3 qodob oo ay kaga adkaan karaan muddo kororsiga loo sameeyey dowladda. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay golaha hoggaaminta ee beesha Habargidir ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay sameynayso qorshe ay doonayso in ay ku kala jabiso qorshahaasi oo si weyn ay ugu dhaleeceeyeen dowladda. War saxaafadeed ka soo baxay golaha hoggaaminta ee beelaha Habargidir ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda waqtiga uu ka dhammaaday ee dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafka dhex abuurayaan golaha dhexdiisa, iyada oo arrintaasi aad loogu dhaleeceeyey dowladda, isla markaasina qoraalkani ay ku sheegeen in ay tahay wax aan habboonayn lana qaadan karin. waxa aynu ogsoonahay in abaabul xooggan oo lagu kala dhantaalayo awoodda golaha muddaba ay ka socotay xafiisyada dowladda waqtigeeda u dhammaaday, iyada oo qaar ka mid ah xubnaha golaha lala hadalsiinayo loona isticmaalayo dana guracan. waa in ay ogaadaan xubnaha golaha ku jira in uu xeer qaban doono cid kasta oo ku xadgudubta danta guud ee loo aasaasay golaha hoggaaminta ee beesha Habargidir, ayaa qoraalka lagu sheegay. war saxaafadeedkani oo amid dheer ayaa intaasi ku daray in golaha hoggaaminta ee beelaha Habargidir himiladii iyo higsigii uu u qabay doorashada Soomaaliya waxa ay ahayd in shacabka Soomaaliyeed ay helaan doorasho hufan, xalaal ah, isla markaasina wadar ogola, isla markaasina lagula kala wareego xukunka si nabadgelyo ah oo dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya laga tixgeliyo si looga gudbo dib u dhaca iyo xasarad ka dhacda dalka. golaha hoggaaminta ee beelaha Habargidir ayaa sidoo kale qoraalkani waxa ay ku sheegeen in ay muuqato khatar siyaasadeed iyo mid amni oo ku gadaaman habraaci sharciga baalmarsana ee uu ku dhaqaaqay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo muddo kordhin loogu sameeyey madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday, halka madaxweynuhuna uu degdeg u saxiixay go'aankii ay soo saareen golaha shacabka. golaha hoggaaminta ee beesha Habargidir waxa ay mar kale ka digayaan khatarta aynu kor ku soo xusnay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku yeelan karto saameyn taban oo aan si dhow looga soo kabsan karin. wax kasta oo ka yimaada isku dhajinta kursiga oo halis ku ah dalkeenna si oo ka soo kabanaya qalalaasa 30 sano jirsaday, waxaa mas-uuliyadiisa qaadi doona madaxweynaha iyo hoggaanka golaha shacabka ee muddada dowladda u kordhiyay, ayaa lagu sheegay warka ay beesha Habargidir soo saartay. golaha hoggaaminta ee beelaha Habargidir ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada inay xilligani adag ay badbaadiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyaga oo kaashanaya saamilayda kale ee siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed. waxa uu qayb ka ahaa hoggaaminta beesha Habargidir soona dhaweynaya qodobadii ka soo baxay shirki beelweynta Hawiye ay habeen 3-aad ku yeelatay magaalada Muqdisho, ayaa lagu sheegay warka ay beesha Habargidir soo saartay oo amid aad u dheer, isla markaasina intaasi oon isnidhi way ugu muhiimsanayd aynu ka soo qaadanay. dhanka kalena madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Hir Shabeelle ayaa waxa ay ka baaqdeen shirki beelaha Habargidir. maxa ay tahay sababta ay shirkaasi uga baaqdeen? warar lagu kalsoon yahay oo caawa aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in sababta rasmiga ah ee madaxweynayaasha Galmudug iyo Hir Shabeelle Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariya Qoorqoor ay uga baaqdeen shirka beelaha Hawiye filayay in ay uga dhawaaqaan mowqafkooda ku aadan muddo kororsiga dowladda Farmaajo. sida aynu xogtani ku helnay, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa xubnaha mucaaradka ah u sheegay in ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda, isla markaasina ay kulamo la qaadan doonaan baarlamaanka, golaha wasiirada iyo ururada bulshada rayidka ah, isla markaasina kadib ay caddayn doonaan mowqafkooda ku aadan arrinta muddo kororsiga dowladda.
xogtani aynu helnay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in labada madaxweyne ay u sheegeen mucaaradka inii ay soo saari doonaan war saxaafadeed wada jira, isla markaasina aysan ka qaybgeli karin shirkii ayaka tashiga hawiya iyaga oo aan waqtiyo la samaynin, isla markaasina aan wada tashi soo samaynin si ay cod buuxa ugu hadlaan. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in xubnaha mucaaradka ay ku qanceen hadallada labada madaxweyne, isla markaasina ay ka qabaan rajo wanaagsan inii ay helaan mowqafkooda ku aadan arrimaha doorashada Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariya Qoorqoor ayaa maalinnimadii shalay ka baaqsaday shirkii ayaka tashiga hawiye, waxaana soo baxay warar sheegaya inii ay uga baaqdeen cadaadis uga yimaaday dhinaca filla Soomaaliya oo iyaga ay isku fiican yihiin, inkasta oo ilaa iyo waqtigii muddo kororsiga dowladdu ay samaysay kadib aysan hadlin. Beelweynta hawiye ayaa habeen hore si cad u diiday muddo kororsiga loo sameeyey dowladda Soomaaliya, waxa ayna sheegeen inii aysan middaasi ogolaanaynin, waxaana la rabay in shirkaasi ay kasoo qayb galaan balse ka baaqsaday madaxweyneyaasha galmudug, sidoo kale madaxweyne Hir Shabeelle. Dhanka kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariya Qoorqoor. Cabdiraxmaan Odowa, xoghayaha madasha xisbiyada qaran oo sidoo kalena ah mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaariya Qoorqoor oo xulufa dhow la ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida la rumaysan yahay, Odowa ayaa waxa uu Qoorqoor ku eedeeyey amni darrada ka taagan deegaanada maamulkiisa xilli u muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, oo uu sheegay inuu u joogay meel marinta muddo kororsi sharci darra uu ku sheegay Odowa. Farmaajo, musiibada uu dalkani u horseeday kuma sinno oo keliya inii uu duminayo dowladdii federaalka ahayd ee labaatankii sano ee lasoo dhaafay lasoo dhisayey, balse waxa uu sidoo kale duminayaa dowlad goboleedyadii ka jiray dalka. Madaxda dowlad goboleedyada uu Farmaajo dhistay, kuraastana uu u boobay, ayaa dhowr bilood waxa ay iska fadhiyaan magaalada Muqdisho iyaga oo aan wax war ka haynin deegaanadii laga soo doortay iyo deegaanadii ay xukumeen. Maalmihii lasoo dhaafay, Shabaab ayaa waxa ay qabsadeen degmada Bacaad Weyne oo ahayd magaalo muddo dhan keliya difaacu ka jiray, sidoo kalena deegaanada Sini Dhaqo iyo Labi Dulle oo ku yaalla duleedka koonfureed ee caasimadda Galgaduud ee Dhuusamareebe ayay iyagana qabsadeen. Madaxweynihii galmudugna waxa uu xamar u joogaa inii Farmaajo uu kala shaqeeyo muddo kororsi sharci darro ah, waana sababta markii horeba loo geystay galmudug. Odowa ayaa madaxweynaha galmudug waxa uu ku canaantay dayac mas-uuliyaddiisa ah siduu sheegay, maadaama oo uusan gacan ku haynin amniga deegaanadiisa, balse taasi beddelkeeda uu ku howlan yahay ka shaqaynta damaca ninka isaga geystay galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha galmudug ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada saddexda ah ee taabacsan madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo uu doorashadooda ku bixiyey sida ay dad badani qabaan dhaqaale badan. Xaaladda dalka ayaa hadda kasii dartay tan iyo markii uu golaha shacabka meel mariyey qaraar 12-kii bishani muddo kororsi loogu sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dhanka kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey saddex qodob oo uu sheegay inay ku adkaan doonto dowladda in muddo kororsigu uu u meel maro. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo hadalka jeediyey shirweynihii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee Beelaha Hawiye, ayaa waxa uu sheegay inay hadda ay diyaar u yihiin inii ay ka hortagaan inii dalkani lagu xukumo sharci darro. Waxa uuna yidhi, annaga sharci darro ma nalagu xukumayo, dhibkeedana hadda ayaannu iska qabanaynaa inta aynan nagu weynaanin, marnana ma ogolaanayno inay sharci darradu ay sii socoto. Cabdiraxmaan oo tirinayay qodobadaasi ayaa waxa uu yidhi, annaga iyo Farmaajo waannu kala baaqanaynaa, ismana dilayno haddii ay imaqlayaan dhinacyada uu hadalkaygu ku socdo. Lambarkow, ganacsatadeenna waxa aan leeyahay, haddii canshuurta aad diidaanna, annaga iyo Farmaajo waannu kala badbaadaynaa, isma dilayno, sababta oo ah shilinka uu ku shaqaynayo isagu ma helayo. Adduunkii waa kan oo lacagtii way ka goosteen, ee waxa lacagta laga qaaday ee hadda dowladda lagu sheeganayo waa ganacsatada. Lambar laba, dowlad goboleedyada federaalka nagu matala oo yidhaahda muddo kororsiga ma ogolaanayno, taasina waynu ku kala badbaadaynaa Farmaajo. Lambar saddex, ra-iisul wasaaraha oo yidhaahda shaqadayda ayaan haystaa, haddii taasi la waayo Farmaajo isma hurayn, sababta oo ah waxa uu rabaa inuu xoog nagu xukumo. Taasina waxa ay u suurta geli weyday dad asaga ka awood badan, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa ku soo gabagabeeyey.
dhanka kalena hoobiyayaal xoganayaal la sheegay in maanta duhurradii lagu garaacay magaalada muqdisho tiro hoobiyayaal oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba ayaa waxaa maanta ay ku soo dhaceen xaafada ka tirsan degmada boondheer ee warta nabad ee gobolka banaadir ilaa afar hoobiye ayaa lagu soo warramayaa in lagu duqeeyey gudaha degmooyinka warta nabad iyo boondheer waxaana ay ku kala dhaceen suuqii hore ee warta nabad safaaraddii hore ee jarmalka xarunta jidka jilaca wasaaraddii hore ee caafimaadka iyo guryo kale oo dad rayada ay degan yihiin guryaha warta nabadda ayaa waxaa la xaqiijiyey geerida laba qof halka dhaawacana uu intaasi ka badan yahay sidoo kale hoobiyayaasha ku dhacay degmada boondheere ayaa sababay khasaare weli lama hayo tirada dhimasho iyo dhaawac ee rasmi ah sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen saxaafadda mid ka mid a hoobiyayaasha ayaa ku dhacay kaam ay deganaayeen dad barakacayaala waxaana la xaqiijiyey inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba xaafadaha hoobiyayaasha lagu garaacay ayaa aad waxa ay ugu dhowyihiin madaxtooyada filla soomaaliya mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani loo adeegsaday madaafiicda inta badan weerarada noocan oo keli ah waxaa looga bartay kooxda al-shabaab oo dagaal kula jirta dowladda soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka dowladda soomaaliya weli kama aysan hadlin weerarkani wixii ka soo kordhay ee faahfaahina wararkeenna dambe ayaynu idinkula wadaagi doonnaa hadduu alla idmo kalena qaramada midoobay ayaa kulan adag ka yeeshay xaaladda soomaaliya iyo xiisadda doorashada dalka xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa shir gaara ka yeeshay xaaladda adag ee soomaaliya gaar ahaanna ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka iyo fashilka ku yimid wadahadalladii ka socday teendhada afasoniya ee magaalada muqdisho kulankani oo ahaa mid albaabada ay u xidhnaayeen ayaa waxaa marka hore warbixin looga dhagaystay ergega qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james aswan kadib golaha ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda soo korodhay iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka horeen golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa shaaciyey inay xalka keliya uu ku jiro inay dib loo soo celiyo wadahadalladii doorashooyinka ee ka socday afasoniya ee magaalada muqdisho balse ma jiro bayaan wada jira oo ay soo saareen shan iyo tobanka xubnood ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay dariiqa keliya ee u furan soomaalida waa inay dib loo bilaabo wadahadalladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 7-iyo-tobankii sebtembar ayaa lagu yidhi qoraalka soo baxay ergeyga norway ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay sidoo kale warmurtiyeed safiirka hindiya ee qaramada midoobay u soo saaray ayaa dhankiisa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu uga hadlay arrimaha soomaaliya isaga oo soo bandhigay ilaa afar qodob oo kale ah lambar kow in dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay ku laabtaan madasha wada hadalka lambar laba in la hirgeliyo heshiiskii 7-iyo-tobankii sebtembar iyo soo jeedintii guddigii farsamada ee baydhabo lambar saddex in caqabadaha siyaasaddu ay dhiiri gelinayaan al-shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah lambar afar in ay soo dhoweynayaan dadaallada midowda afrika ayuu ku sheegay hadalka ayaa waxa uu ku soo aadaya iyada oo soomaaliya ay gashay weji kale oo siyaasadeed kadib markii golaha shacabka soomaaliya uu ansixiyey muddo kordhin laba sano ah taasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka beesha caalamka iyo weliba qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada si kastaba ha ahaatee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ka hor yimid muddo kordhinta dowladda loo sameeyey waxa ayna si cad u sheegeen in lagu qasban yahay in dib loogu laabto teendhada afasoniya si wadahadallada labada dhinac ay halkaasi uga sii socdaan